garaadada magaalada Laascaanood ayaa ergooyin isdaba joog ah u soo diray deegaanka bariga Burco iyo Soomaaliland waxana ay sheegeen inay ka qoomamaynayaan qalalaasihii ay ka abuureen deegaano hoos yimaada gobolka Togdheer maalmo yar gudahoodna waxa uu muuqatay guldarada ka iman karta furun cusub oo ay fureen dhinaca kale Soomaaliland ayaa gutooyin si gaar ah u tababaran oo ka soo ruqansaday magaalada Hargeysa dhoobtay deegaamada Qori Lugu taasina waxa ay ku noqotay qaadan waa ciidamada huwanta ah iyo garaadada hoggaaminayaba maadaama ay filayeen in ciidanka qalabka sida ee fariisimada ku leh magaalada Laascaanood ay qaarkood dhinacan u soo bixi doona warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay xulufada bariga Soolo oo horkacayo garaad jaamac garaad Cali ayaa furin cusub ka furay deegaamo hoos yimaada gobolka Togdheer taasi oo ay u arkayeen inay guul horli ka imanayso maadaama ay istuseen ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee ku sugan fariisimada duleedka magaalada Laascaanood inay soo kala fududaan dooraan oo guutooyin ka mid ah dhinacan loo soo wareejin doono fikradda tan ayaa waxa ay ka dambeysay ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland markii ay u bareeri kari waayeen wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee safarka iyo saanadu u soo marayna ay ka xidhan yihiin halkii kama dambeysta ahaa iyagoo sidaasi ku qaatay maalmo yar gudahood tallaabadaasi ay qaadeen ayaa la soo xumaatay deegaanka bariga Burco oo ay halkaasii soo hodin ka leeyihiin bariga Soolo ayaana ay ergo u soo direen taasi oo ay kaga dalbanayaan nabadgelyo iyo in xaaladda sidii hore lagu soo celiyo iyaga oo qaadanaya qaladkooda deegaankaasi ayaa si weyn uga arrinsanaya sida ila wareediyo xuquuqaal iyo warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen inay aqbalaan ergadaasi iyo inay ku gacan saylaan mid ka mid ah cuqaasha ugu saameynta badan deegaamadaasi oo warbaahinta xuquuqaal ay khadka telefoonka kula xidhiidhay ayaa noo xaqiijiyay in aan ilaa iyo hadda go'aan laga gaadhin ergadaasi in la aqbalo iyo sidoo oo kale in lagu gacan saylo dhinaca kalena jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa guutooyin si gaar ah u tababaran oo ka soo ruqansaday magaalada Hargeysa soo dhoobtay deegaanka Qori Lugu kaasi oo ahaa halka ay doonayeen inay furinta cusub ka furaan xulufada bariga Soolo filanwaaga waqtigan xaadirka ah ay marti gelinayaan ayaana waxa koob ka ah inaan ciidankii ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda aanay dib u soo noqon taasi oo ay si weyn u saadaalinayeen maadaama uu culays badani uu saaran yahay ciidamada huwanta iyo sidoo kale deegaanka bariga Burco oo ay ood wadaag yihiin horena heshiisyo adag u dhex yiileen waqtigan xaadirka ana ay ka tallaabsadeen oo ay adag tahay sida ay u aqbalaan ergadooda maalmo yar gudahoodna waxaa soo xidhmay furuntii cusbayd ee ay fureen iyaga oo aan wax guula ka dhaxlin wixii wararahay ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aad ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed